gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland nahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo muddooyinka u dambeeyay safarro shaqo ku jooga dalka isutaga imaaraadka carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo guriyay noqday iyadoo gigida diyaaradaha magaalada Hargeysa ay si ballaadhan ugu soo dhaweeyeen mas'uuliyiin sarsaro ka tirsan xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi Cabdiraxmaan Cirre gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa kula hadlay warfadeenada ayaa waxa uu faafay dheerad ka bixiyay kulan uu la yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka wadamada jaamacadda carabta laakiin waxa ay suurta gashay intaan baqnaa aan joogi dalka imaaraadka carabta in la kulmo gudoomiyaha baarlamaanka jaamacadda carabta iyo mudanayaal ka tirsan dowladda imaaraadka carabta baarlamaankeeda mas'uuliyiin kale ganacsato shariidda Soomaaliland iyo oday dhaqameed iyo reer Soomaaliland iyo waxaa ka sugnaa kasoo jeeda gobolka Sanaag gaar ahaan Sultan Siciid. Marka waxaas leeyahay hawshii shaqsiga ahayd iyo tii qarankaba intii aan kasoo qaban karaynay waa kasoo qabanay insha allah hadee hawsha qaranka halka taalana dhanka kalena gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland oo warbaahinta wax ka weydiisay sida ay xisbi ay ka ahaan ay u arkaan doorashooyinka la filayay bartamaha sanadka soo socda ay ka qabsamaan gudaha dalka oo ilaa hadda wax diyaar garow ah oo lagu diyaar garoobayo doorashadaasi aanay jirin ayaa waxuu yidhi. Hawsha doorashadu anagu xisbigan mowqifkii waxa weeye in doorashada la qabto waqtigeedii wixii hawlo la qabanayana waxaa laga rabaa hadda commissionka oo xilkeedu saaran yahay. Anigu waxaan rajaynayaa hadda in qandaraasyadii iyo waqtigii diiwaangelintii hore lagu dhawaaqay, laakiin kulliiba imika taa dee haddu mar xoogaa u noqon doonaa wixii ka socda commissionka gudihiisa. Laakiin hawsha hadda cid kale xilkeedu ma saaraa, wuxuu saaran yahay commissionka doorashooyinka qaranka inuu ku dhawaaqo waqtigii diiwaangelintu bilaabmayso, waqtigii dhammaanayso, waqtiga doorashada la qabanayo. Saaxil cimiladeedu way ka duwan tahay dadka ka warqabtaan gobollada kale intooda badan ama dhul xeebeedka Soomaaliland. Layrku waa mushkiladda ugu adag ee shacbiga deegaanada xeebaha, gaar ahaan magaalada dekedda Berbera. Marka dadku waxay u baahan yihiin layr jaban, layr jabanna waxaanu noqdo inta badan dembi dowladdu leedahay oo la kabo. Marka mowqifkii waxa weeye in shacbiguna la helo layr jaban, layrkuna uu ahaado mid ummaddu leedahay.